maanta halkan waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id. Shirka jaraa'id oo ah xogoran dhameystiran waan ka soo sameeyay xaaladda ganacsi ee dalka Soomaaliland. Runtii marka warbixin tan waxaan ku soo ururiyay xog dhameystiran oo shiilan oo aan dalka qaybihii ee dalka goboladiisa oo dhan lug ku soo maray ilaa awdal ilaa sanaag. Safarkaygaas wuxuu ahaa safar waxa la yidhaahdo safar adindhig ah oo aan gobolada dalka oo dhan kaga soo warariyay xaaladda ama u kuurgalay si dhammaystiran xaaladda ganacsi ee dalka ka jirta. Waxaa ii soo baxday ganacsiga dalku maanta waxa ugu weyn eenu ka ganacsano ee Soomaaliland ganacsigeedu uu ku tiirsan yahay waxa weeye waa badeecada ay dhoofiso Soomaaliland oo ah xoolaha nool iyo beeyada ay ugu badan tahay iyo badeecad ay Soomaaliland la soo degto sida raashinka, shidaalka, bagaashka iyo qalabka dhismaha. Anigu waxa ogaal u ahaa hore ugu ahaa ganacsiga dalka, haddana waxaan ku daray oo aan ku sii xoojiyay inaan gees ka gees gobolada dalka oo dhan magaaro magaaro isu taago u kuurgalo oo xog raadiyo dhammaystiran. Marka waxaa soo baxday shantii sanadood ee ugu dambeysay waxaa hoos u dhac u weyn aad u weyn ku yimid ganacsiga Soomaaliland. Hoos u dhacaas oo ah runtii mid aan dabiici ahayn, mid ay keentay xaalad gacan ku rimis ah oo waxa weeye runtii ama maamul xumo, siyaasad xumo, colaado la abuuray iyo waxaa la mid ah. Hoos u dhacaas aadka u weyn ee ganacsiga Soomaaliland ku yimid shantii sanadood ee ugu dambeysay wuxuu saameeyay nolosha dadka danyarta ah iyo guud ahaan dadka reer Soomaaliland oo dhan iyo geyiga Soomaalida oo dhan. Waxyaalaha noo soo baxay waxaa ka mid ah 4.36% in dhammaan ganacsiyadii dalka ka jira ay xidhmeen oo ay musalafeen ama kaceen. Xaddigaasi waa xaddi aad u fara badan, xaddi dabiiciyana maaha, xaddi dunida hore uga dhacayna maaha. Dalalka xaaladaas kale waxay ku dhacdaa dalalka gabi ahaanba burburay ee dagaalada sokeeya ka socdaan bay xaaladaas kale ku dhici kartaa. Marka xaalad aan waxba ka sokeyn in dalku waxa weeye uu istaago oo burburo baa waxa weeye ganacsigeena uu hoosta uga burburay. Waxyaalaha noo soo baxay waxaa ka mid ah 4.36% in ay ganacsigii dalku musalafay uu kacay, 4.37% wuxuu ku jiraa khasaare ganacsiga dalku, 4.37% waxay hoos u dhaaftay leenka cas. Waa ganacsiyada dadku ay iska sii eegayaan isleeyihiin bal talow sanadkan wixii ka dambeeya ma ka soo horeynayaan. Waxaa kaloo yana noo soo baxday in 30% maanta ganacsiga dalku uu runtii waxa weeye uu isbixiyo ganacsiga maanta kirada iyo shaqaalaha iyo kharashaadka looga baahan yahay iska bixiyo oo keliya waa 4.37%, laakiin wax faa'iido aan soo saarin. In ka yar 4.24% baa dalka maanta faa'iido ama ha yaraatay ama ha weynaatay soo saara. 5 sano ka hor ganacsigaasi sida ama burbursanayn xaaladana kuma jirin. Marka runtii waxaa muuqataa waxa ugu weynay Soomaaliland ay ku tiirsanayd ninka miiga joogaana neefkaasu dhaqaalihiisu ahaa, ninka magaalada joogaana kartoonka ganacsiga ah, ilaa ka soo dejiya ilaa iyo qofka rogrogaya ee ugu hooseeya bay noloshiis ku tiirsanayd. Marka halkaa waxaa ka muuqata in dadka noloshoodii ay aad iyo aad u baaba'day, dadkii reer Soomaaliland ahaa ee goobta ahaana baqtigu maanta xalaal u yahay. Waxyaalaha iyana noo soo baxay waxaa ka mid ah xoolihii dhoofi jiray waxay hoos u dhaceen 40%. Dhammaan waxaa la ogaa in xoolaha Soomaalidu 80% ay ka dhoofaan dikada berbera. Sanadadii sanadkan ka horreeyay iyo labadii sano ee ugu dambeeyay wixii ka horreeyay 80% xoolaha Soomaalidu ilaa kuwa kilalka Ethiopia, kilalka Kenya, waxa weeye Soomaaliya, Soomaaliland, Jabuuti intu wax ka dhoofi jireen dikada berbera. Xoolihii ka iman jiray koonfur, hawd ilaa intaas oo dhan waxa weeye maanta 40% hoos u dhaceen. Mooshinkan xajka ah,
حجكو حلقا حجكو حلقا حولوه أدلو يبسن شري ودا رغاقا بدنان شري سيردها سومال لاندمانتو دو يقو انتا سيرد دبرعو وحلقا دريم يا حوصو دع آدي آدوين مركا تاسنا وحاكين تاي دقال لدي يوربشاديه يا بورتاي حكومة دمانتا كتاليسا اما قرش حمادي كود عضي حكومة دمانتا سومال كتاليسا يا كلمية فنتي وحاكرتا حولها نولي لفدبرتا نولوشي نابيها maanta waxa fursad ii helay ay ka dhoofaan xoolahi noola dikadaha jaarka boosaaso kismaayo muqdisho garacad iyo jabuuti marka halkaan cashuurti soo gali jirtay dalka hoos bay uga dhacday een waxa kala noo soo baxay qodobada noo soo baxay waxa kamida badeecadii tagi jirtay een koonfur tafug ee Soomaaliya laakiin hadka Kenya maanta birbir kama baxdo waayo wadooyinkii ay mar jireen oo dhul colaadeed noqday oo xidhan awgeed een suuqi laga adeegan jiray weyna ee magaalada Hargeysa iyo suuqyadii Birbira iyo suuqyadii dalka ee dadku Soomaaliyeed oo dhami ka adeegan jiray ee badeecada ka iibsan jiray ka raran jirayna maanta boqolkiiba konton iyo boqolkiiba wax ka sii yar konton ayuu hoos u dhacay een qodobada aadka isna xasaasiga waa waxa uu kamida beeyadii waxa beeyada oo ahayd waxyalaha waxa labaad ee ariga marka laga toobo dalka ka dhoofi jirtay ee dakhliga adag ama waxa weeye een een lacagta fiican soo gelin jirtay maanta in xukuumadu ay joojisay oo ay u joojisay shakhsiyaad ee dano gaar ah shakhsiyaad ay leeyihiin bay u joojisay xukuumadu maanta wax dhubeeya oo dhooftaa ma jirto dadkii beeyada ka ganacsan jireen dhamaantood dakhligoodii uu taagan yahay een waxyalaha aan soo ogaanay waxa kamida badeecadii dalka soo gashay shantii sano ugu dambeysay waxay suuqa taalaa boqolkiiba 20 badeecadii way taalaa iyadoo dhacday waxa jirta suuqiya madaw oo lagu kala iibsado badeecada dhacday oo gobol kasta iyo magaal kasta ku taala halka hay'adii fayadhowrka qaranka iyo waxa weeye een ama tayadhowrka iyo ee wasaaradda ganacsiga labada waxay ku guuldareysteen inay badeecada dhacday suuqa ka saaraan een dadku markay musalafaan oo dan yar noqdaan oo noloshoodu burburto wax kasta way ku kala fiisaa inay cunaan ama iibsadaan badeecada runtii waxaan ka wacyi gelinayaa ganacsatada inay dib u iibiyaan waayo mar hadii ay dawladdii ay u xilsaareed iyo wasaaradii u xilsaareed ay gabtay inay iyagu Ilaahay ka baqaan oo dadka ka daayaan oo iska daayaan oo badeecada la gubo maalin kasta wax ka soo baxa iyagoo dawladda hoose ay soo fagaayaan bakhaaro ay badeecada aday taalo taasina waa markhaati madoon qodobada iyana waxa weeye sharci darrada ay soo kordhay waxa kamid ah ama ganacsiga ku dheeraadka cashuuro dheeraada oo aan sharci ahayn ama jideysnayn oo runtii waxa weeye aan baarlamaanka marin oo la qaado waxa jira dawladdu in ay cashuuro dheeraada qaado ama dadka shaqaalaha ah ee kantaroolada kuwa ugu badan waa kantaroolada kantarool kasta maanta sida isbaarooyinkii xamar inuu noqday oo waxaa laga yaabaa in gawaarida ama ganacsatadu in aad wax uga cabataa in kantarool marka lagu soo cashuuro oo warqadii loo soo jaro oo kantaroolka la isoo istaagan lahaa dib u cashuuro taasina waa calaamadihii burburka ama calaamadihii waxa weeye dowlad xumida oo habacsanaanta maamulka ah runtiina waxaa jirta isbaam kantaroolku kama duwana hadaanu sharci ku shaqeyn oo warqada sharciga ee kantaroolka kale ama customka kale laga soo cashuuray haddii aanu aqbalin waxa weeye isbaaro meesha taala kama duwana taana aad baan u cambaareynaynaa cashuuraha dheeriga ah ee dadka dul saaran ganacsatada iyo gawaaridana waxa weeye waxaan leenahay wax laga bedelo waana maamul xumo iyo waxa weeye nidaam xumo waxyaalaha isna la yaab kale waxa ka mid ah soo baxay muddada ay soo baxay aan safarka dheer iyo kuurgalka ganacsiga xaaladda ganacsiga ee dalka ku jiray waxa jira kiisas badan oo ama dad badan oo si sharci darro ah kootooyin loogu xiray alaab dalka soo gasha ama alaab la keeno dabadeedna markii kooto loogu xiray dadkii keeni jiray hore u keeni jiray ama dad kale oo cusubba waxay sameysteen koobiyo in shayga qof keeno intaa jayna la tago ama hindiya la tago shayga oo ka tayo liyato ka tayo xun lasoo koobi galayo suuqna lasoo geliyo dabadeedna dikadaha laga soo dejiyo taas oo runtii ay xukuumadda ku guuldareysatay inay kala saarto ganacsatadii iyo waxa weeye dadkii muwaadiniinta ahaa ee madaxa isla galay ama maxkamad ku kala saarto ama si kale oo cadaalad ku kala saarto waxyaalaha ina warwarka aadka u weyn leh waxaa ka mid ah shilinkii Somaliland oo abid ay ku dhacday qiimo dhici ugu weynaa
maanta Soomaaliland boqolkii dollar ee waxa weeye shilin dollar qiimihiisa shilinka Soomaaliland wuxuu uga dhigmaa oo kor u dhaafay madax la galay milyan shilin Soomaaliland ee taasi markasta waxay keenaysa oo waxa weeye hoos u dhigaysa nolosha dadka binaanka ee dalka kuno dadkeena Soomaaliland ee muwaadiniinta ah waa dad muruqmaala waa dad xogsata ah dawladdu wax badan ma tarto cashuur ay ka qaado mooyaan noloshoodana wax badan ma tarto shilinkaasi markuu qiimo dhaco dadku ma iibsan karaan ama waxa weeye waxa weeye ma goosan karaan maciishada raashinka iyo quuta daruuriga ah u baahan yihiin shilinka Soomaaliland maanta waa laga warqabaa 910 kun oo laana buu maraya korna buuna u socdaa maanta wuxuu ku dhawdhow yahay inuu milyan kor u dhaafo taas oo burburinaysa maciishada iyo nolosha dadka reer Soomaaliland yana qodobka aadka u warwarkare ee ugu muhiimsan waxa weeye waxa bergii hore la yaqaanay ganacsiga qaadka waxa ka ganacsan jiray dad reer Soomaaliland oo muwaadiniina oo waxa weeye aad u kooban qaadka dalka keen jiray iyadoo cashuur adag laga qaadi jiray qaadkii maanta waxa jirta qaadad badan oo kala duwan oo dalka lagu soo furay oo diyaaradu ay ku keenaan si waxa weeye ama keenay laga keeno miro ha noqdo ama meelo kale laga keenay qaadad aad u fara badan baa dalka si qeyrarxada loogu soo furay taasoo runtii burburisay dhaqaalihii dalka waxaana la tuhunsan yahay in madaxda dalka oo ka ugu sareeya ku jiraan ay saamiyo ka sameysteen ama waxa weeye ay lacag ka qaataan qaadka taasina waxay muujinaysaa inaanay u danaynayn ama aanay waxa weeye damiirkoodu aanu u shaqeynayn ama u naxayn dadka reer Soomaaliland dad dal dhan oo faqri ah oo xaaladiisu waxa weeye halka marayso oo runtii waxa weeye maanta intaas oo daroogo ah reeraha laga soo furay inay ka kaantarooliin oo xilli kasta iyo maalin kasta iyo waqti kasta soo gareysana runtii waxa weeye waa nasiib darro waana dhaqaale burbur taasna waxa weeye waa arrimaha ugu daran in qodobka ugu dambeeya aan ku soo gabagabeynayaa waxa weeye maanta Soomaaliland dadkii iyo waxa weeye dalkii goobta ahaa ee dhaqaalihiisu kor u socday ee ganacsiga Soomaali oo dhan ugu horeeyay waxa weeye xaaladiisu dhaqaale kobcaysay 5 sanadood ee ugu dambeysay hoos dhac weyn baa ku dhacay waxa dhacday maanta dhaqaale inuu burburay suuqii xaamiga ahaa ee wax la kala iibsanayay ee wareegayna inuu burburay runtiina dadkii masaakiinta ahaa inay baqtiyaan oo noloshoodii oo runtii baqtigu xalaal u yahay taasna waxa keentay runtii nidaam darrada ka jirta Soomaaliland intaasaan shirka jira ka soo gabagabeynayaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh